وحا مغالا دا جوهانس بيغي دالكا كونفر أفريكا لغوسو غبغبيي كوبكا رمضان تورمينتا أو سند والبالا قبطة بيش رمضان وريغان أو صوب اللامي هورانتي بيش رمضان أيا لغوسو غبغبيي مغالا دا جوهانس بيغي حافظة ميفيا انتي السلام عليكم أولا سلام كدب رنهانتي مغعي وعبد الساق فارح درر كابتنكو كوحدة إفسي سوق حولها كوبكا أو سند لها نولوقة بتربضانكا جوهانسبيرغ هورانا سدح جيران فينا لوي ماني ولبنا وانا لايق هذي كنا وحارجينينا اينا عنقادنو إن شاء الله عيار قروح بذن انا صوبر نقنا برينكي ايقا ادو اسر ريو حنكو فرح سنة هاي جاليد وكوبكا دينا فينا لاني ماد ادو فرح سنة وانا سود وينا انا كوبكا عنقادن إن شاء الله بي وان كل عيار وكوبادا وعدي مدو marka waxaan rajaynaynaa annaka in 700 boqol inaan qaadi doono saasa ku niisan waxaan u dhilaa kapteen waa kooxdan Ocean Stars sanadkan waxa waayo waxa ka soo bilaawnay from group stage ka ila final ka dadaal ku soo gaarnay marka sanadkan aan soo dhaafnay sanadkii horeyna anaga qaadnay marka hal sano moognay marka waxaan isku dayaynaa sanadkan inaan dib u soo celino bin inaan ku soo laabano kaalinta koowaad marka waxaan u mahadcelinaa gudiga oo wixii saarna garoonka ramadaanka bilaawgay ilaa hadda soo caawi marka waxaan leeyahay shukran dhamaan waxa kale oo mahadcelinaa taageerayaasha quruxda badan ramadaanka bilaawgay ilaa dhamaadkana la taaganaana support gareynay marka dhamaan waxaan leeyahay gudiga macallin taageerayaasha waa mahadsantiin maanta waxaan ku hadlayaa magaca odayaasha iyo garoonkan iyo fankan isugu yimid intaba koobkan oo soo socday muddadii ramadaanka uu socday oo koox badan iyo dhalinyaro badan ay ka soo qayb galeen koox badan ay ku hareen labadan koox oo maanta finalka isugu yimid Ocean Stars oo shiina ka socdo iyo Katito oo ka socdo suuqa xoolaha waxaan rajaynaynaa ciyaar wanaagsan oo walaaltinimo iyo ramadaanka soo gudbitiisa oo sharaf leh meeshaan lagu dheelo labadoodaba waxaan leenahay nasiib wanaagsan gudiga soo abaabulay garoonka iyo shaqada adkeed ee soo qabteen aad uga mahadcelinaynaa asalaamu calaykum socday wareegan ayaa waxaa ka qayb galay 16 kooxood oo gudambeeyna waxaa isku soo haray kooxda Ocean Stars iyo kooxda suuq xoolaha kadib ciyaar qurux badan kooxda Ocean Stars ayaa ku guuleystay inay koobka ay dhagta qabsadaan oo mahadcelinaya gudiga qabanqaabaha ee Ramadan Tournament Cup oo aad u soo qabanqaabiyeen ee tournamentka quruxda badan waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kooxdeeda Ocean Stars oo taageeri oo na sponsor gareeyeen Asal Express aan asal express aad baan ugu mahadnaqay ayana ee waajibkooda ay guteen koobkan anaga qaadnay aad baa u mahadsantiin oo billahi tawfiq shiina labroski magaalada ku nool Johannesburg waxaan ahay kapteenka Ocean Stars gudigii qaban qaabita dhamaan oo liiga ramadaanka noo qabteen waxaan u mahadcelinaa on behalf of teamka ka socda Ocean Stars mideeda kale asxaabto waxaan leeyahay taageeraha oo maartay wili garoonka soo qayb galeen ramalaanka bilaawi ilaa hadda dhamaadkiisa waa u mahadcelinaa ayagana gudiga qabanqaabida oo u xil saaran liiga ayagana waxaan leenahay waa mahadsantii dhamaan wareegan ayaa waxaa soo qabanqaabiyay maamulaha garoonka Mayfair Young Star Stadium ee markii la soo gaabiyay loo yaqaan MYS indhacade ugu dambeyna gudoomiyaha jaaliyadda maxamed cumar talyaani ayaa guddoonsiiyey kooxdii ay guusha raacday Ocean Stars aad iyo aad u mahadsantihiin maanta waxaa halkan kusoo gabagabeynay kagan soo qayb galnay ciyaartoyda magaalada Johannesburg iyo magaalada Pretoria oo tartankii ramadaanka uu ka socday magaalada Johannesburg maanta ayuu kusoo gabagaboobay waxaana koobka qaaday koobkii ramadaanka 1445 ama 2024 kooxda Ocean Stars waxaan leeyahay congratulation champion ayaad noqoteen ciyaar wanaagii iyo kooxihii kala duwanaa ee soo ciyaara ayaa halka hambalyo oga diraya iskama dhicin waxaan ciyaar inay dhacdo waxay disciplinka ciyaartoyda refereeyada oo waqtigooda horeeya gudiga oo aad iyo aad uga shaqeeyay arrinta in koobkan si sameey ah uu ku dhamaado ayay sabab u ahayd marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sanadkan sanadka xigana waxaan rajaynaynaa koob tournament oo ka qurux badan kana garan weyn inaad ku ciyaari doontaan guud ahaan baahweynta sportska waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan reer South Africa عبدالرشيد حسين كراش راضي هيا تي فيغا الشبالة مقالة دا جوهانسبيغ
كرونكا ميفيا يانغ ستاي ستاديام إحافظة ميفيا. أشهدت قارئاً أي عمرجيجي إلى قيب صدي الذي سنو ويقصون النقطة الله إليها أن مكانك وعد هدي أربط تبدوي بفي عنتاي قارئ أي هلك أي دب الذي سنو فهم بوي فيري أولي القارئ إيه شلون كل شوي أولي ما بكتيرته أولي يمكن هذا صعدة هذا أنا مكانك نهي هذا نقول رهن أو إماراتس أويل مين استعمل شد مياه إماراتس أويل أولي أنا هين قارئ أكاكوسمي